بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعن وناكسان داوده يال ميل ولبو اندغ داونيسان وامر لباديه عد برنامج عد كاوينكا لابا نوغ براتين هوداين كاغا سو غودبين برنامج كاسو ادين كاغا يمادا حرونتا رويال تي في اي مغالده لندن. برنامج كاسو ادين لا سوتسي انيغا عمر احمد قول. برنامج كان اونا لابا اوغا هادلنو ان وخقبت كدمر كا سومالييد اي ودان كان نول اما ودمدا كلبا كنول daawada ee barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa maalmihii la soo dhaafay iyadoo loo dabaaldegay maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May. Gabdho dhalinyaro ah oo waddankan wax ku bartay, qaarkoodna ku dhashay, qaarkoodna ku koreen oo maanta arin aad iyo aad u qurux badan la soo fadhiistay halkan inay ummada Soomaaliyeed ay la qaybsadaan. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa dhinacigan bidixda waxaa fadhiya Shaama Wardheere oo ah macallimad wax ka bartay waddankan Ingiriiska. ina ciigan kala waxa fadhida Miski Ibrahim oo ah ardayad aan wax ka barata waddanka Ingiriiska baratane xiriirka caalamiga iyo isku xirka adduunka. Aan Miski waxa ku soo dhaweynayaa Royal TV marka ugu horeysa. Mahadsanid. Aan Shaama adigana waxa ku soo dhaweynayaa. Mahadsantahay Maryan. Aan magaciina waxaad ku sheegtay in la yiraahdo 13 plus ama 13 lagu daray. Maxaa lagu darayaa Shaama adiga hadan kugu horeeyo 13? Waa 13 ee siyaado. Waxay u dhigantaa 13 qofood oo leegada bilaabay Somali Youth League halgankii Soomaaliya dadku soo dagaalamay markii lagu noqdo 1943. Waxaan maadaama hadda dhibaatooyin badan waddankeena qabsadeen history waddankeena sidii aan ku helnay independence-keena waan helmaanay. Marka waxaan dhaanay sidaan loo hilmaamin history-geena iyo waddankeena iyo dhibaatooyinkii 13 qofood ee soo mareen inaan sii wadno waayo waxay qabteen ay bilaabeen oo dadka shacabka loo qaybsano. Marka annaga intii yaro siyaadadana 13 ma la gaaro mana la gaari karo, laakiin waan sii siyaadaynana waxaan sii wadeyna insha allah si aan loo iloobin waxqabadkii iyo howlihii quruxda badnaa ay qabteen. Miska adiga haddaan ku weydiiyo su-aal, maxaa idin ku dhaliyay inaad magacaan sidaas u culus oo saan weyn oo qiimaha ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba adigoo dhalinyaro waddankan ku dhaata, adiga gaar ahaanna waddankan ku dhalatay, magacaas qaadataan maxaa idin ku dhaliyay? magacaas waa magac culus, waana magac oo micno badan leh, because waxay shaqaday soo qabteen 13 qof waa shaqo oo ilaa maanta dadka Soomaaliyeed even though weli haysanin xurinimada, dadkaas xurinimada u dhinteen amaanta Soomaali oo nahay. So magacaas waxaan ugu daliyay inaad dalbano sida loo ilaawin taariikhdooda loo ilaawin oo hore loo sii wado qabadkoodii hore loogu sii wado. Shaama, ma kula tahay in aad magacaas asaasiyaad aadkii aadka u culus in aad qaadi kartaan ama aad heli kartaan dad idinla qaada oo sidii loogu talagalay ama xataa dhaweeya inuu ku shaqeeyo? Horta waa wax hadaan la try garaynin lama oga herka la gaarayo. Marka waan bilaawnay sheekadii, arrintu way noo bilaabatay. Dhalinyaro badan way jiraan, dad badan oo nala soo xiriiray oo dhahan annagana dhankeenan ka wadaynaa maadaama oo qurbada aan joogno waddankeenii aan rabno inaan ku laabano, inaan wax ku laabano oo waddankeena wax ku celino, annagana waa idinla shaqaynaynaa. Marka annaga keliya ma aha, gurubyo badanaa meelo badan laga soo xiriiray oo isku dayayo inaan sheekada isla wada wadno. Masha Allah. Markii ugu horreysay arrintan idinku soo dhacaysay, Miska, hadaan adiga ku weydiiyo, yaad uga dayateen oo idinku soo leeyahay sababta adinka dad taariikhda Soomaali waddankii ama soo arkay ama macaankiisa soo dhadhanshay ama maaragtay wax ku bartaxtay matiidin, yaad uga dayateen oo fikraddan kasoo alifteen? History-ga akhrinay qof walba meel wax like information yar ay haystaan. So history-ga horta raadinay, afirinay why Soomaaliya esan hadda situation-ka u tahay, xaaladda sawta esan u tahay. History-ga marka taariikhda markaa fiirinaa ogaanay inay waddan oo barwaaqo ka imaanay, waddan oo dad karti leh oo raggeeda ka imaaday aad deganay. Markaasaa dalbanay inaad shaqadooda oo inay iloobin oo la sii wado oo sii wadiin hawsha ay qabanayeen. Shaam, adiga haddaan ku weydiiyo, maxaa idinka maqan oo magacan in iyo hawshaan badan ilan waa howl markaa leed 13 hawsha ay qabteen ama howl u dhow ama howl u dhiganto waa shaqo badan, maxaa idinka maqan oo raadinaysaan sababta adiga waddankaana joogtaan, waddankaana ku korteen, waddankaana qaarkiin ku dhashay, waxbarashaa haysatiin, nabadaa haysatiin, caafimaadaa haysatiin, waddanka ma joogtaan, maxaa idinka maqan oo raadinaysaan? Marinay, runtii hadaan ku sheego, maanta waxaan caafimaadkayga la haystay ahayn iyo diinteyda iyo dharkaan xiranayo gurigan degana wax kalma haysto. Dhulkayga ma haystay, dadkayga ma haystay, ehelladayda ma haystay, dhaqankayga ma haystay, maxaan haystaa? Adaanku kuma soo kacayo iyo ma dhowo masaajid, wax kasta waxaa waa inaan u kacdo. Laakiin Soomaali markaan ku laabtay 2006 kii aan laabtay,
مالك استأفيري ست درس كاذي ووالالكا كنكا سهر جيد وانادركا حافظة داوحير سعود والالها كل جوغو اسكمت معها مالك دولوكي عيدي إلهي نسيي عرادي معيد ودن كيفي عناي او وحك استيلاه انو قبر واقعي انا قمقن ماشي انا جوغنا او وذرك اي بايب هولر قبت شلو عرقت روبا دعاي ما انت سيها وذو تالا وعرقتي مالك وحياة بضنا انا قمقن هاي مسكي قديتا اقول لك ها ما هاي كامقن وحايا قمقن ودنا عن اللي ودن او لإفيرينين لو ملينين انا اهي برعاف بداد مسا ارقا كحيسو وحا اهي قبر سوماليات موبان اذو سومالي نمذا وجيغي كقرنتي and حق دروايي إن ودنكي كوكوري كرين وحقوق لي اللي قاتي واي ودنكي ودنا لي هاي دتكي حتى أفك سومالي هدي سومالي سي جوغ لهاي لقدية بوحي نقل هاد بروفو سو وحا إيقما قان وحا واي مال أنا لي ودي كرين مشان ودنكي واي مركا ماشي صعبه أو لدهنين أو كبدا أما سومالي أهين مسا أما ودمهان كالي دتك سوري في جوغا ها أو لي إيمالين إن رفيجي بكاز ماشان ود كان ما أها وحنا هاي وحنا هاي رفيجي عنا هاي دد مالك صوت تجوا عنا هاي أن مسألة هاي يعني يا مسألة هاي إنه ودن كادي وحكام غن ما تقول هذا ليسي دد كتب إذا أنا كغات يعني دد كي هرة دد كي أو دجال كسومري أيك دجال كوي سومرين مدة هاي ها أيك قلت ك أيك وذله قالت كويسو مرن تقفل بقلة دولية هاي لكن قالت كمركو دعي محل اسميني كرا إنا لحالي واي هدا أنا كو دلنيارة إيه أو دباتة أو دلعان عرقني إيفن دو حتى ويلغي أنا دقال أركين تيوي غان كا أركي إنا ددك دباتة هاي سوان غرنا ددك أنو إنتو كو كوري جنوريشن كو حسوب إنا ودن كو دو إستاغان واي دل كو دو إستاغان واي إيه لابتان إيه دهان ها وحان قبنا problem كو دعي because waxaa jira dadka weyn marka la hadashay waxay ku dhahayaan qafkaas kan buu sameeyay hebelo kan buu sameeyay hebelo kaas uu sameeyay ani hebelo mise hebelas this difference miigu sameeynaayo waxa rabaa lay dalkay oo nabad ah inay arko waxay shaamiyad ku tabaysan inay wax idin ka maqan idin ka qaateen abiyaashi jira kulligood ma sidee isku sheegtay laakiin waxa la sameeyay qaladka anaga galna waxay tahay Soomaali markii dhibaatooyinka dhaceen qalad lagu saxay qaladna marnaba qalad kuma saxmo waxa la hilmaamay meeshii waagi hore markii lagu noqdo 10 sano ka hor hadii maanta qof laga dilo wala ima jiray diyal keenay jiray xaal la bixi jiray hadii dadka halkii diidan qofti baa loo keenay jiray wala sheekada wala xali jiray meesha lagu xari jiray laakiin markii ay sheekada noqoto ma yahebel waa inaadarkay ma la dilayo waa soo arsanayna qaladkii sidii qalad lagu saxay dhibaatooyin baan isu keen dhiibay haddana waxaan hilmaanay inaan ahay dad islaam ah oo ilaahay diin nasiiyay barwaaqaysan diin wanaagsan oo qurux badan oo systemka dhan sharci uu ku diyaarsan diinta dad iska dabooshid ilaahay ka jeesatid adigana ilaahay ka jeesanaya dhibaatooyinka marka maanta na haysato waa dhamaanteen waxaan naga isku keenay ilaahay diintana ka jeesanay marka saana oo sabab ah in had ka hor waxad ku dhawaaqdeen maalin la yiraahdo maalinta isafiska maxay tahay maalinta isafiska iyo tobankaanta maalintaas waxaa dhacday markaan wada xiriirno gruubyo badan waxaan go'an ku gaarnay markii la fikiray talo maxay tahay dhibaatooyinka Soomaaliya haysato haddana dhibaatooyinka Soomaaliya kelimaha haysate maxaa nagu kalifay maanta ciidani wanaagsanayd inaan ka soo ararno oo cunu kastaad aragtid waxa ku fikiray inuu tahriibo bad isku tuuro meelaha qarkood kaliya loogu baxo waddanka intuuna deeq waayo baa problemadeena banaanka nolosha soo aaday maxay tahay marka problemkan hadii wadanka laga baxan aan ka hareynin maxaa noo sabab ah markii si kasta la fiiriyo Soomaaliya aan wada hadalno aan shirno annaga markuu waxaan fiirnaa soo annaga ma shireyno shir maxaa laga keenay arrinta sababka labo Djibouti lagu dhigay Kenya lagu dhigay meelo badan baa lagu dhigay markaas kadib waxaan go'an ku gaarnay shirku sheekada ma aha oday meel fadhiya ma aha hooyo meel ku ooyneysa ma aha ee waxaan u baahanahay inaan tooba keenno oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ku jeesano oo Ilaahay aan ka barano inuu jid fiican noo furo wadankeenii barwaaqadii waxaan haysan jirno ku caasinay Ilaahay naga qaado dhibaatooyinka haysto sidaas awgeed marka maalinta soo bilaaway wadamo badan aan laga soo duceeyay marka anaga kaliya ma ahayn Nairobi aad mid fiican baa ka dhacday Norway oo TV kaliya naga arkeen mid weyn ay ka sameeyeen Mareykanka laga sameeyay Canada wiilal xataa laga soo xiriir waxay dhayn TV-ga intii ka arkeen ay ku daysadeen marka insha Allah dad badan aan ku kacay oo indhaha ugu kala furantay arintaas an miski maalinta subxaana sameeyna marka qof kasta ma banaanka u tagaa muxlay ilaahay oo caafi ma dadku waa si la isku caafinaa asafiska xortu wuxuu ku soo bilaabaa qofka like qalbigooda dhexdooda qof walba inuu
مال فديستو ويستوحي محا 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 دباتنا هاي سدو وإنا إسكفران بكز دباتو بيش ويتالا إيبن دو دبدا الإمالي ويلي دبدا حتى مالك الإمالي دباتو ويلي دوت كيانا هاي سدو دلن يرابيني تحالو دو دوال أوغي ما موين كويناي ميشان ويكو دبس دبسن يهين سو إنا فديستان إد إسوي ديان هورتا رفلكش سميان بكز مو أغلان مو أغ إنا لسكدو هاوا أفي أفكا وح مو أهو قلبي إنا هورتا فيريان واي قفل بو 5 to 10 minutes مور كسرا دو دو توقتان سنسيلي أيكو واحك لك فكرينين إدهان هاي ددكي دبو إيقا قلين مثل دبو أكا قلي إلهي أي عافي أين أنا نوا عافينا وارين آدي آدو في عان هدي لسامي مركا شام هذا ديك بسو نغل يأس عافينا هاي مبحاس عافينا هاي ددك عادي آني جاي آدي عمل إيه ددك عادي هو يوهيك أبياش بروك الجوغ مثل واحد أسعفين يا ضدك إساقالسان وقرق هستو ووحدي لي يأسعفين واحد مالين تلوغو بحي إسعفس يتوبة كان وحي أهد الناشنال براير داي جس أفس كلمة إن حتى لطوبة كانو إلا دعيستو براير كوحاواي هذيك واحد نسسر لما أنا هذيك قلت قشي أما قلت لقاق قلي لكن دعاء أويس بسكفي عنتهاي إلا دعيستو مد هذا كلام حلا دايق دادو حاسك جرحوغا تأقدر تسكهيستي ولا ذا قبيل كاسة قبيل كاسة نيجي مجلب كوس هذا ببهي يدلين عمين هذا ركي يدلين كم فكرة عن قدر الله خفت ولا دلي سحب بهلو دلي وحي جاوي دلين مرك ما أنت أنا هدم حي تري سقف أبهي دلي إن أنا بحكم صار سدم حي سوء نساء وأنا كنت شراني أبهي دجال ذي الود دلي لكن ما أنت مورها تسكر يا قبيل أدن ما ليك قبيل كاسة أبهي دلي وأنا سمعي كرا لكن وحي يسوع النساء قبيل يوم ودي دين أبهي هالقف هذا الشيء قدر الله تيسا قشيء عن حق كحقدرنا قشيء لكن برم لينك وحواي قف أو حق سكرتيد ماله وحكس وحكون أكسن شرعين على هذا ودين تسان شرعي هذا الغرق ما دين تلوس هذا سيستم باجري كلا دمين لكن ما أنت أو سنة لي قلي أنا قفت سكرت هذا لكن قفت كوجش كم أرسلوا يسيد قف وحول كود ديب سنين قبيل درادسي ما قاعد درادسي هو أس هو أرسل نساء مثلاً قف مساجد كوكحرن مثلاً قف وذا هذا أما جبر ولا هذا ولا شيء ودين تسجحرن أو حوصو أرسن إسا قف هذا اللي قاعد دلي حد هذا ما كتاسي كميتة هاي إس أفكس كتاسو كلا كميتة هاي وقدد تاسو كلا إن لقت اللابس هذا والله ده أوكي ده إسلام بعندها بل أنا ودن كان إنتن توسي سنو سيستم كإله النشر راح أنا كده قلنا تاس عملنا مركز شيء كذا أنا ونقول بلاد absolutely وأحين آدي آدو في عن إلس عفية قفل بأوبين آدنني هادو ما أنت قلبي سكوها استويح داعي وعدبات إنت هذا ليك سوته هرم الغصو عن عمرك وبوانا تنتهي إلس عفية رونتي سانا نوكل يقابو وأنا أحين آدي آدو في عن أن ودن كان مكسا ميسان ما لأسكوه يمادو ومسكي يعني dadka ugu sheegtaan in isku cafiyo mise TV-ga bis ah weli ka gudbiseen mise xaflad iyo meelo isku imaateen ay jiro oo tarin dadka uga bandhigteen xaflad weli ma sameeyeen laakiin mid weena hada diyaarin hayna insha Allah TV-ga iyo internet-ka because internet-ka dad badan buu gaaraya qof walba meel uu joogo inta la meel yar isku imaan lahay dadka internet-ka isticmaalnay in information ka abafino adatko ushegno is afiska iyo tobet kenka masha Allah an arana hada quraan an ya faa'ido ugu jirtaa shaamil is afiyo ana goda aruutena mustaqbalka wax kasta ma antu cunga amarka ka fiirsado fiirisid wax yar ma kugu soo dhacayso inuu gaadano bananka ku ciyaaro fartuu ma hal sax ku madeenayso waanta oo daaqada ka fiirinaysa cunugii ka dafay maxa ka fiican ma antu cunga gaado wadankiisa inuu tago ama holiday u tago ama choice uu ku dega xataa uu helo hadda doonaysid dawaaragta dadkan ajnabiga inta way degayeen guriga ku leeyeen laakiin laba nolol ay qabaan waqtigay damcaan wadankooda lix bilood ku soo maqnaanayaan barwaaqadaas noloshaas freedom kaas annagana choice kaas inaan laga qaadan rabno hadii haysta anaga ay u adkaato oo leysi way cunugay in laga qaadan rabo si lagu qaadayo waxa ma galabsanin qalad ma gelin way janis ka soo gudida marka qof kasta faa'iido ku jirtaa miska ay faa'iido ugu jirtaa qof kasta qof Soomaali nabad ahdii la arko dadkoodan is afiyaan أنا كهرتة دت كي ويناي دت كي يرى especially دت كي يرى راي because دت like let's say دت ك أن أو أنا إيجا ويناي دت خاركود at least مت مركو أبو يرد بيكسر دشتن أقعد شن توصلنا تمسنا بيكسر قاتن هذا نوع حد لدت كي أو سومالي برواقة ده تشوفي سيد والد كنا أو كسر كاري كسر أقلية استي everything so أركي هذا نوع work أركي أيه كنا waxaa xusuusnaan dalan yaranimadooda iyo Soomaali sida xeer ahayd dadka yaraa ani amal ah generation kan ah ay kan faa'iido badan ugu jirto because dal oo ay kaleeyeen wax ka fiican ma jirto
Absolutely. Miski, adadadu muhadsan telefonka ya lizira. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ay, magacaada meeshaan soo hadlaysa adadu muhadsan. Waxaan London ka soo hadlayaa ayaa magacaada waxaan yahay Qamar. Haya Qamar, maxaa ku dirsalayaad maanta? Maanta waxaan aad ugu helaysaa qurux badan ilmahan yar ee gabayanka ay raayay keenay iyo qurxu uu leeyahay. Maantii ilmaha umada Soomaaliyeed awlaadoodii dibrahaan ku dhasheen mustaqbalkooda waxaa waaye wuxuu ku jiraa meel madow, sababtoo ah waxay og yihiin ilmahooda iyo noloshooda inay halkan maartay waxba ay fuujar u haynin waddankooda hooyo meel aan ahayn inaynan ku noloshoodaysan wax fuujar aysan lahayn. Sidaas darteed dhibaatada haddana haysato iscaafisi inay ilaahay barto, ilaahay ayaa nolosha keeno, ilaahay nabadda keeno. Ilaahay waxaan ka reynaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ilaahay baryo, towbadan ilaahay nawaafujiyo, waddan kale ilaahay nabad nooga dhigo, ummaddaas qulubtooda ay maarta madow kala galna inuu ilaahay tiin keeno. Sidii lagu gaari lahaayna horta ilaahay baa Qamar, adiga haddaan ku weydiiyo ma kula tahay in arrintan quruxda badan dhalinyaradan maanta aan waddankeena dib ka dhacay dhibaatada arkin qalbigooda kusoo dhacdo ah in lays cafiyo in ay Soomaaliya hirgelaysa ma kula tahay meel kasta ay Soomaaliya joogaan inay dhahaan wixii dhaca way dhaceen aan iscafino oo wad nabad ku noolaano ma kula tahay fikrad ahaan? Insha Allah way cidda. Ilaahay baa waafujiyey, ilaahay baa maartay tawfiiq iyo talo waafujiyey. Ilaahay dambigooda dambaalka ballaha dhaafilma ulaadan masaakiinta qalbigooda nadiifka yahay ilaahay baa suurtagelinaa, taas dhulka maba dhacayso. Waa waqtigii loo baahnaa ilaahay ka keeno, ilaahay baana marka qadartii halka xataa keeno. Labaatan sano ka hor yani arrimahan qalbiga wanaagsan ma jirin, waa la isku walaacsanaa siday wax u dhaceen iyo jahwar baa jiray. Aniga waqti dheer baa kasoo tegay, waxaa laga yaabaa intiisa dhalan koor inaan waddan kasoo tegay, halkaan aan awlaad ku dhalay, luqadooda dhumiyeen, fuujarkoodii maartay waxay tii meeshaan wax kastoo baratid iyo jaamacad kastoo ka baxday wax walba waa tahay kulli waxaa taa qof Soomaaliyeed. Waddankan maartay sida yihiin lama noqon kartid, qof muslimaa tahay, qof waddan balleh waa tahay, si kastaba kuma milmi kartid wax kastaba way kaa saxayan maayaan. Marka waqtiga xaalka ah waa dadka ummadda Soomaaliyeed waa isweydiiyaan ee Soomaaliya ku nool maanta ilaahay oo nasiibku siiyey inay ku noolaadaan ilmaha halkaas ku dhashay, waxaa boqolkiiba boqol fuujar fiican canuga halkaas ku dhashay ee xataana haysan education, caafimaad, dagaaladu ku dul dhacayeen, wax kasta ku dul dhacayeen, iyo midka halkaa ku dhashay daamad kas ka soo baxay. Waxaa ka fuujar fiican midka Soomaaliya ku dhashay oo dhulkiisa hooyo joogo. Marka maxaan waddankeen kuu noqon karnaa see nabad u dhici kartaa? Horta waa midda ugu weyn ad ilaahay naasiibiy maanta haddaan nahay dadka ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed sida wanaagsan, qalbi wanaagsan ilaahay uu ka yeersiyo maanta, allah ku guuleysiiyo Soomaaliya, allah guuleysiiyo nabadna allah keeno. Midda hadda lagu taagan waxay tahay ama aan isdhihi karo aniga qof weyn baan ahay, waxaa lagu gaari karaa xal in hal meel looga soo wada jeesto. War hadda anaga Soomaali baan nahay, maxaa la isku haystaa? Sida hadda jirto labaatan sano, labaatan saddex sano ee waxaa soo jirta waxbarashaan isdhac, isboob iyo maartay nidaam la-aan. Hadda waxay tahay dowladda ilaahay na siiyey oo la aqoonsan yahay, dunida la aqoonsan yahay, maaha inaan u gabalaabnaano mar kasto dhaqaalama haysano oo aan mamarsi ka dhigano oo aan maalo meelaha dawarsano annagoo ilaahay dhul qaynin siiyey. Waxaa loo baahan yahay dhul waxaadiyaadeedmaadsanqamarayada waqtigeedna nagu cariiri yahay. Qalbigaada wanaagsan iyo fikraddaada quruxda badan aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Markastana insha allah waad soo geli kartaa qadka si aad fikraddaada quruxda badan in loola wadaagto. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Shama, markii aad barnaamijkan ku dhawaaqdeen waxay hadaan u malaynayaa January. Ha, January. Kabacdi maxaa idin soo baxay oo feedback maxaa hesheen oo ama wax idinka hor yimaada ama wax idhiirigeliya maxaad hesheen? Horse alxamdulillah, ilaahay subxana ilaahay maba na tusin bu wax naga hor imaado. Waxaan helna laakiin habrirta oo TV-ga naga aragtay marka royal imanaynay oo markaas Soomaaliya jirtay inay kusoo laabato Norway isla wiigaas inala soo xiriirtay dhahdo anigana xaggeygan ka sameynayaa ee dad baan isugu yariyaan maxaan sameeyaa programku waa halkee sida wax u sameeyaa. Marka horta jidad doona ilaahay noo furo alxamdulillah, obstaclesna maan arkin weli, dad badanoo feedbacki badanna waa helnay oo positive ah. Wiiga hore marka waxaan sameynay waxaan go'aansanay rayiga bulshadana si ogaano meel kasta oo la joogo,
marka kaameraan qaadana insha Allah programkaas markii la soo toosay way keenay doonaa kobigiisa dadka shacabka wareysinayna maxay kula tahay marxalada hadda Soomaaliya ku xaaladaha Soomaaliya hadda ka jiro maxaa sabab ah hay'adii dib loo fiiriyay wadankeena dadkii oo leegada 13kii qofood waxay u soo qabteen Soomaaliya ma la hilmaamay maxaa sa ka taqaanin iyo what's the solution maxaa maxaa Soomaaliya xagee for today what is the answer amal what is the sidee u soconaa maxay kula tahay maxaa kula haboon oo wadankeena noo sidii hore ilaahay noo soo celi karaa maxaa anagu u baahnaa inaan sameyno yaa mas'uuliyad ka saaran tahay waxaan la ogaaday in qof kasta oo Soomaali ah inay mas'uuliyad ka saaran tahay inaan wada laabano ama wadankeena wax u tarno si kasta oo positive maanta hatta qofta message siisid ama encouragement siisid inay tahay xaq adiga oo wadankaada oo kugu leeyahay marka waxyaabo badan aan soo ogaanay marka hadda ilaahay bulshada inta wa ka wareysanay mareykankana group ay ku soo wareysanayo asxaabti kayna sidoo kale wadaan dadkii aan marka rabnaa inaan rayo wada isku keeno oo inta kale shacabka la share gareyno insha Allah miski marka barnaamijka ku dhawaaqdeen ugu horeysay Kenya waxa ka dhacay dhaqaaq badan oo arintan ku saleysan maxaa ka dhacay halkaas oo ugu faa'iido badnaay Kenya Kenya wal isku imaaday way duceysteen way isweydiyeen like dhibaatadan haysato isla loo xalin karo and conclusion ka haddana way ku soo laabteen inuu yahay inay la iscaafiyo oo la toobad keeno ilaahay loo laabto haddana Kenya again bishan waxay rabeen inay qabsadaan xaflad weyn laakiin dalkooda ma aha waa taqataa Kenya hadda Soomaalida waa la xirxirihaya Soomaali dib loo lagu xirxirihayo dibka ka jira la xirxirihayo midka laba qof oo team keena nalaga xirso xaflada waa la sameeyay way hadda dalkan hadii joogi lahayn dibaatada sidan uma imaani lahayn aha aad dadmaad intee qadka telefoonka ayaa lagu jiraa halo asalaamu calaykum halo asalaam magacaada maashad ka soo hadlaysid sandan baan ka soo hadlayaa iyo waxa magacaygana waxa la yiraahdaa Caawa Cabdi ayaa Caawa Cabdi maxaad ku darsalay maanta gabdhaha yar yar quruxda badan ee Soomaaliyeeda halkaan raayiga la fadhiyo quruxda badan gabdhaha yar yar ka dhamaantii waa in salaamay salaanta islaamka salaam aleykum si fiican aan kuma qalnaa Caawa Cabdi gabdhaha yar yar ka ilaahay khayr ha siiyo ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha yar yar ka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay boqorka waxa la qabto ilaahay waxa la qabto waxa weeye hami fiican bay ku jiraan hami fiican bay hayaan haddii ay heli lahaayeen Soomaali sida ayaga ay lagu wadaan oo kale lagu wada waxa weeye waxaan wax fiican baa la gaari lahaa ummadoodani waxaan ku yiraahdaa haday iscaafiso oo gabdhaha yar yarka ay fikradda ay wadaan ay gabdho ay la qaadato oo ay arkaan in loo baahan yahay in la iscaafiyo oo dhibaatada maanta wadankeena ka jirta laga tanasulo oo la iscaafiyo haddiiba ay arkaan oo maaragtay ummadani gabdhaha yar yarka ay wadaan lagu daysado oo dhalinyarada ku daysato oo waxaan ku yiraahdaa dadkoo dhan waxaan ku yiri mar hore dhaweyn baa dhibaato dhan laga bixi lahaa marka waxa weeye gabdhaha yar yarka ilaahay khayr ha siiyo barnaamijkay wadaan waa barnaamij fiican oo dadka hirdila gelinaya oo dhiiri gelinaya marka waxaan leenahay gabdhaha yar yar ilaahay waxa la qabto dadka u dhimanahayaan oo maaragtay ay tusahayaan waxyaalaha maanta calooshooda ku jira ama qalbigooda ku jira gabdhaha yar yar ka seexan laayihiin ummadoodani maaragtay inay u ducayso oo ummadu isku jeesato oo ilaahay baryaan oo gabdhaha yar yarkaas ay fiirahayaan maaragtay la ducaysto oo ilaahay la baryo dhibaatada maanta jirto dhan waa laga bixi lahaa maxay kula tahay sida ugu fiican ee arintan hore loogu socodsii karay gabdhaha waa gabdho yaryar oo ardayada qaar macalimiin yihiin oo howla haysta ummadda soomaaliyeed intaan ka waaweyneedna maanta aad aragto inay maanta aysan diyaar ahayn qaarkood sidee hore loogu socodsii karaa kula tahay fira'yi ahaantaada waxaa loogu socodsiin karaa gabdhaha yaryarka waxa weeye fikradda dadka ay tuseen waa fikrad wanaagsan ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda quruurtooda ilaahay isku soo dubo ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha yaryarka waxay garteen in dadka waaweynana garto ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dhibaatada u jeeda oo dhibka u jeeda oo inay wax dhibaan oo waxbiyaan kaliya u jeeda ilaahayga boqorkaha gabdhaha yaryarka intay garteen inay gartaan kuwa waaweyn inay maaragtay dhibaato ka tanasulaan in maaragtay qof walba dhibaatadu inay xun tahay ogaado qurbaa la joogaa waa la habaabay ilmaheenni maaragta barahay isku shubeen baba badahay ku badeen annagii waa qaxnay waa rafaadmay wadamo shisheeyaan tuugsanaynaa tuugsi ku nool baan nahay wadankeenni baa rajo ka qabnaa gabdhaha yaryarka ee barnaamijka israel oo aan waa barnaamij fiican waa barnaamijkii dhibaatada
looga baxay waa buraasi muxuu agumaysiga iyo balaayada looga baxay gabdhaha yaryar kana waxaan ku boodaadinhayaa inay wadaan middeeda kale waxaan rabaa meel alla meeshay tagaan inay calanka soomaaliya ay fadhigin hadda meeshay fadhiyaan wax barnaamijkeenii soomaaliyeed weeye ayagoo fadhiyaan inay calanka soomaaliya fadhigin sababtoo taa is waaka kuwii keenay weeyaan aad iyo aad umaa santa fikirkaaga quruxda badan marka waxa weeye hooyooy waxaan rabaa gabdhaha yarka qaraalahaas iyo ummadda kalena in ilaahay soo jeediyo oo ilaahaygii boqorka ahaa hanuunka tuso oo ilaahay xaqa tuso oo ilaahaygii boqorka ahaa dhibaatada ummaddu intay ka korto ilaahaygii boqorka ahaa intay meel isugu keenaan ducaystaan iscafiyaan qolo walba qoladii kale muxuu ahay qabiil iyo qurun laga gudbo dhibaato inay leedaha waa la arkay qabiil iyo qurun wuxuu yahay inaysan waxba ahayn waa la arkay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay xaawo adigoo fikradaada quruxda badan iyo ra'yigaada quruxda badan nagu darsaday maanta aadan kaaga mahad celinaynaa hooyadaa soomaaliyeed waxay tiray calanka soomaaliya waa halkan in la soo saaraa waa ra'yi laga maqnaay ayadana insha allah waa ku dadaali doonaa hadduu ilaahay yiraahda marka ugu horeysa oon barnaamijtan oo kale ha qaban doona miska waxaad ka dhawaajisay in dadkii gruubkiina ahaa oo xagga joogay oo howsha qaban lahaa in la xiray oo loo dadka la xiraya ay noqdeen ka qayb u noqdeen hadda ma ku tala jiraan mar kaleeto inay sameeyaan oy maaragta xafladii oo kala qabtaan ku tala jiraan mise hadda way iska dhaafeen way joojiyeen ha insha allah waa la dhigaa wax walba dhaco wax shaqada waa la wadaa dhibaatooyin waa la arkaa laakiin weli waa la wadaa wax la joojinayo ma jiro maasha allah haddaan ku weydiiyo shaam adiga maraykanka maalid waxaan arkay kaliibi laga soo duubo facebook aan ku arkay wiilal dhallinyaraha maasha allah dadkiina xaggan joogo hadda ingiriiska joogo wiilal wd rag wiida ku jiraan warabisan arkaa maya wiilasha maraykanka kuna joogo wiilashas anaga xiriir islale group waxay ka socdaan la dhaho ka joog marka waxay advice gareen wiilasheena dhallinyarada soo barbaareyso waddanka kusoo koreyso in crimeki iyo streetki wiilashay mashquul ka dhigaan xoogaa korshada iyo jaamacadaha iyo waxyaabaha saxda jidka weyn jidka maarkano si wiilasha ay suuq u gelin ay ka celiyaan marka ka joogaa bala dhaha magacooda dhan marka wiilasha skrinyada annagiiba noo soo direenba before international oo la gelin facebook marka waa wiilal yaryar oo jaamacada dhigta labadoodoo maasha allah oo xoog u dadaalaayo hadda ingiriiska o kaleeta rag ma idinku jiraan mise may ingiriiska gabdhahena waay laakiin maraykankana wiilale waay marka waa balast ha kenan kenyana waxa waaye wiilal soomaaliyana waa isku jir soomaaliya ma gaarsiisanta arrintan ha soomaaliya meelo badan baana lagula soo xiriiray hadda samarka insha allah miskii aa baxayso miskii marka waxay rabtaa inay si fiican dadku ula soo sheekaysato oo program weyn laysla dego oo mar kasta saan isku tilaabo ahaano maadaama xiriir fiican uu jiro xagga oo internetka iyo waxaas muqdisho group baa jooga kismayan group baa jooga laakiin miskii garaway ilaa hargis ilaa iyo baydhabo ilaa boromay rabtaa meel kasta inay aado insha allah ay kasoo sheekayso inaan historygana la hilmaamin iyo saddex iyo tobanka qofood oo leegada iyo waxyaabay u bilaabanaya waddanka usoo qabteen miskii soomaaliya ma tagta ada weliga maxaa is leedahay inaa kala kulmaysid haddaa tagto seeda dadka kula hadli doontaa maxaa u sheegi doontaa maxaa fikradooda ila fikradaa qabaan dadka xagga jooga adigana fikradaa qabtaa say kula tahay inaa qof bedeli karta fikradooda fikradooda horta qof walba fikraduu leeyahay mana dhigi karo hal qof fikradiisa qalad waaye iyo qofka kale sax waaye soo dadkan marka insha allah dadkii markaanoo eedo decision waaye ma aho ani ku dhaho saan waaye ayaka nolosha si kale ay u fahamsan yihiin sida ani u fahamsano dagaalka ma u fahamsano soo markaa fadhiisano dadka fikradooda aan dhegeysanaa and then collaboration la sameynaa markaasaa solution la keenaa insha allah ha laakiin dadkayga fikradooda qalad ma aho mar walba ivada ani umaleeyo ani fikrad kale ka haysto isku fikrad ahayn fikradooda iyo fikradii waa la isku keenaa insha allah kula tahay fikradaada inaa dadkaas tooda inta bedesho taada inaa u gudbiso taada waa mid nabad wadato waa mid iscafsi wadato waa mid wanaag wadato waa mid inay hore u wada rabto dhaqankii soomaaliyeed iyo xornimadii soomaaliyeed ma kula tahay inaad fikradaada inta ku shubta tooda aad ka shubi karto ha insha allah waa la sameyni karaa macquul waay ama waa isku dira waa la totoosina jaabahay ma kula tahay in laga bedeli karo waxaa horta kolley badanaa misdhahayna kulligood dadka isbishila dhallinyarada hadda ay rabto inay miska la xiriirto ma noqon karta dad ay fikratooda wada qaldan tahay because waa dhallinyarada kuwii hadda waddankii inay rabaan inay kasoo baxaan oo badaha soo gol mustaqbal cusub iyo fuujur cusub inuu bilowdo marka haddii la warbadda ka joog waddankan adigaas kale kaalan wax isla qabane uma malayna inay diidaan waxa soo wada way badda soo gelayn ani waxaa aminsanaa intaas waaya marka ma fikrad qaldana dhallinyaradeena hadda soo socoto iyo kuwa waddanka jooga just waxay horeki jireen qaldan
marka wanaagay la tusay u baahan yihiin oo la isla qaybsado saxda la tusay aha oo soo noqdana sham hala salaam aleekum aleekum salaam magacaadi maashad ka soo hadlaysid aasha jarmal haya aasha maxaad ku darsanaysaa maanta fikradda gabdhaha ay rir maashay la soo fadhiisteen Soomaaliya ma sha Allah hablay rir oo maskax fiican weeyaan waa ku hambalyeynaya aaday maasanta aasho fikradeeda waxaan maleeynaa qadka telefoonka inuu ku go'ay insha Allah ku soo noqon doonta ayadana hadii Ilaahay yiraahdo in shaama markuu hadafkiina muxuu yahay aad isleedin meesha tiigsanaysan maxay tahay annaga hadafkeena waxa waa inaan qof kasto oo Soomaalinimo isla wadaagno aad is afgarano oo wax isla fahanno markan ku dhaho Soomaalina Soomaali meel kasta haddii degtaa calanka Soomaali markaas fiirisid shanta xidig inta meel uu kala baxsanayd waagi la saaraye inta dad ay joogtiin aan la xariirno meel ay noqoto kuwa ogaaday inay joogo ay noqoto kuwa dhinaca Hargeysa dhinaca naga soo jiro Kenya meel kasta ay Soomaali joogto Djibouti kulli waxaanahay dad tawxiidka isla wada wato oo isku kalara oo isku diin ah maxaa kaloo loo baahan yahay isfahan marka in la isfahmo oo mustaqbal fiican xagga Hong Africa la isla wada dhisto oo future fiican wada yeelano wax ka fiican ma lahan marka hadafkiinu wuxuu ku saleysan yahay inaad meel kasta gaarsiisan oo Soomaali joogto wanaaga ha absolutely waa arrin fiican hay miska haa kula tahay meel kasta Soomaali joogto inaad maanta wanaaga iyo fikrada quruxda badan aad wadaan aad geyn kartaa seesa ku geyn kartaa waa la geyni karaa because markaan joogno dibadda markaan joogno ma la isku fiiriyo meesha ka imaato konfur mise bari mise galbeed waxaa la isku fiiriyaa Soomaali maanta mise Soomaali tahayd soo Soomaali waa hal haddii isku af ku hadlayno isku daqan nahay isku diig nahay information ka dhan waa lagu soo gudbinaa meel walba dadka joogaan insha Allah absolutely bu arin aad u qurux badan mana ahan ma aragtay qofka Soomaaliga ah waa Soomaali Soomaaliya wada sheegana kulligeen waxa la wadaanuna ma ahan in hebel ama hebel ama meel heblaay ama millaan hebel ama meel gooni ah waa wanaag la wado oo qof kasta oo Soomaali ah oo Islaam ah qalbigiisa inuu wanaajiyo oo qofka kale oo dambi ka gala uu caafiyo waa wax wanaagsan gabdhaha dhalinyarada oo maanta fikradooda quruxda badan ra'yigooda quruxda badan soo gudbiyeen ma ahan inay ama qof gooni u dhan leeyihiin ama qof gooni qalbigiisa ay rabaan in uu caafiyo qof kasto Soomaali oo qalad laga gala ama qof kasto Soomaali oo qalad gala inuu qofka kale caafiyo waa aad u wanaagsan waa arrin aad u wanaagsan waa fikrad fiican qadka telefoonka halo salaam aleykum halo salaam aleykum waa idin salaamay waa ka qaad magacaada meeshaad soo hadlays abaa lambaran ka soo hadlayaa waa idin salaamay adigii gabdhahaba gabdhaan ra'yiga fiican leh oo yar yarka maasha Allah waxaan dhihi lahaa dadka waaweyn inay aqligooda Ilaahay siiyo gabdhaan yarka ay wadaan marka waxaan oran lahaa barnaamij waa la koosaday marka ay dhahayeen aad weydiinaysa baarti weliba u samaysay waxaan dhihi lahaa wixii la iska dilay baartigaasan magac u samayn lahaa aniga oo oran lahaa wixii la iska dilay duco u qaata halo hawa kuma qalasi fiican haa barnaamijka baartiga ay u samayn doonaan aan magac u bixi lahaa abaay haye haye magac soo daa haa wixii la iska dilay duco u qaata ilaa lacagna lama gudi karo nafna lama soo celin kare sax masha Allah halo waa kuma qalna haa marka baartiga ay u samayn lahaa oo wixii la iska dilay ducaha loo qaato lambaran ka soo hadlayaa magacayga shubri baa la yiraahdaa waa idin salaamay wax kaloon hayo ma jirto gabdhahan inta ra'yigii dadka ku jiro dhan baa ayaga keenayba aad iyo aad u mahadsantahay shukri magacaas quruxda badan gabdhahan waxaan umaleynayaa inay qaado doonaan oo maaragtaa habeenkaas ay la shirtigi doonaan insha Allah waa magacaad u qurux badan sababtoo ah duco hadaan la qaadan wax kale la qaadan karo ma jirto wixii dhacana lama soo celi karo inta dhimatana lama soo celi karo dhibaatadina laguma soo celi karo iyo maxaa la igu sameeyay laakiin in qof walba uu duco qaato Ilaahay dartiisna uu ku safro wax loo baahan yahay aad iyo aad magaca ayaa baahi soo jeedisa aad iyo aad ka helo magacaan kuzrun way dig dig lama gudi karo lacagna lama gudi karo so dad way qofkii wax qof laga dilay Ilaahay daraadiisa waa afiyo because ma dibaatada ma la sii wadaale ma la isasii dila male uqdad maa la isku sii hayna uqdad maantadan laisku sii haya horumar ma gaarayso wadanka waa la dhisi karaa infrastructure sarar waa la dhisi karaa waa quruuxa laga dhigi karaa laakiin dadka haddii happy dhex qalbigooda ka aheen then horumar ma la gaareen any minute haddana sarta la dhisa haddana way soo dumi kartaa so dadka horta inay lasoo dhisa waaye qalbiga la dhisa waaye markaasaa wadanka horumar gaara insha Allah maasha Allah waa arin aad u wanaagsan shaam ka waran magacay abaaya bixisay magaca waa la dhacay maasha Allah wixii dilay duco qaata qofta hadii qof laga dilay
lacagta dii lagu sii xataa qabriga waa socoma dhigayo wuxuu taray laakiin hadii qofti loo duceey maxaa ka fiican maanta maasha Allah duca waa wax kaliya ay ku cibaadeysan karaan qoftaas dhimatay ilaa qabrigiisa ugu weynay karo jannada ugu fududay karo marka waxa waay magacaad cajiib u ah insha Allah groupka kalena kala tashanayna laakiin u badan aan qaadanayno aad iyo aad iyo magac qurux badan ayuu yahay sababtoo ah in maaragtay wixii dhacay duca laga qaato Soomaali markii wax la iska haleeyo walaa si duceey jiray qof kale jiray duca qaado qof yahay oo iska sabar ilaahay dartiis ku sabar duca la qaado jiray dadkuna deenowada lagu noolay laakiin hadda qofkii qof laga dilay ma qof dhibaato loo geysto ducana ma ogolo faatixana ma ogolo laakiin uu arsado rabaa marka hadii la arsado dakakii kale nambari uu arsan kale nambari uu arsan marka uu wareegaysa circle ay noqonaysa annu waxay u socotaa 25 years ay u socotaa hadda circle-kiisa uu wareeganaayo marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu circle-kan dhamaado ummada Soomaaliyeedna ay wanaag qaataan oo sida maaragtay gabdhahan yarka ah oo maanta fikradooda quruxda badan ay ku soo jeediyeen ay u qaataan aan qadka telefoonka halo salaam aleykum wa aleykum salaam waxtala barakaat magaca la meesha ka soo hadlaysaa dad maadsan magaca ina aan soo aan soo lana ma ka soo hadlayaa wax yar codka dadka u qaado halo waa ku maqalna magacaada wax yar codkaada kor u qaad magacaada ما يعني معناته ام سلمان ولا انا كسر هذي ايوه ام سلمان ما حكو درسنايسا وحا كو درسنا بايا قبلها سؤالي قال امها فين الهي عقلي بها ازيالي رأي بهاي دونا اكسن مركة هرع وادعينا يا امين مركة كلنا حاليا ما شاء الله ووحبا اكسن من لسعفية الهي قران كسين بغن كسع في سمر كسع العلي سمر الهي حدا والعافين عن الناس والله يحب المحسنين إذا يجعلي يكون دك عافية أي محسنين ته هل يسعافية هل الكابت كينا دل كان سوماليا أيضا قعمه لكو فستة بله يا أسوى نقطة أي سعافية أنا مدى أقدد هل يسكسارة ولا لها ألا نقطة هل أديد كنو نحن وطوئها ولا تحزدينها سكو عارانينها سكو دبر بيذنينها وكينو عباد الله يا أخوانا إلهي أبرنا بيسا ولا لا أي نقطة marka hadii diinta ilaahay la soo noqdo oo xadiithii quraanka lagu dhaqmo wax badan baa la leeyahay gabdhaha sheer lana hambalinaya maasha Allah ilaahay aqligooda u diyaariyo ilaahayna u kaalmayo oo rasmi wax garab qabto ku taageero anagana ku soo badgareynayna maasha Allah wax leena ilaahay u diyaariyo aad iyo aad ayaad u mahadsantaa oo salmaanad fikradaada quruxda badan ku soo gudbisay aan xadiiskan ku dartay maasha Allah dhinaca diinta ka martay aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa fikradaada quruxda badan aan arintan iscaafiska marka la yiraahshaan waa arrin weyn aan ma ku daydeen dhinaca diinta inaad ka martaan oo wadaado u wacdaan oo dad cilmi leh u wacdaan oo dadin bulumadii u sheega haa markasto anaga gruubyadana ay la isku imaado markii xaflada dhigo anaga ma dhigna xaflada oo fanaani aduun ma wacno wadaadan wacna waxa wacna dad history ka sheekeyo iyo dad ummada meesha imaanaysay ku fiirsanaayo una staaxay oo soo xasuusiyo sida u fudud tahay iyo sida xaq Ilaahay uu dhawaa kartid markii aqof cafisid maxaa yeelay anaga binaadanana maanta dhan dambi laga yabaa inaan galno Ilaahayna waxa rabnaa inaan cafisweysino cafisweydiisano Ilaahayna cafii because Ilaahay waa qafuur rahim marka maxaa dhiba aad qof walaalka inaan cafisid Ilaahay weynaayo ku abuurtay adigu cafinaa cafis karabta marka dawlalka cafis walaalka waa cafisid adigana Ilaahay ajro kaasina hay miskiin qaybta ugu dambeysa ku jirnaa barnaamijka ummada Soomaaliyeed adoo la hadlaysid waxaan leedahay maanta ummada Soomaaliyeed ani waxaan ku deelahay horta diintiin oo laabta marka labaadna ogaada dalkiina qof ma i disi karo ma jiro qof meel ka imaaday oo imaani doono oo waddankeena disoo ma jiro problem ka too long ay noqotay too long waqti badan ay nagu qaadatay waa fahmay dadkii hore way soo qaxeen dhibaatahaasita laakiin dadka hadda jooga oo soo karay soo aqliyeystay waa markay istaagi lahaayeen ee dalkooda istaagi lahaayeen ee wax u qaban lahaayeen because meel walba adduunka ka aadi ingiriis mareykan meel walba aadi soomaalinimo wajigaada ku qornaani doontaa assalaamu calaykum halo Hello. Tuto saaqad ka ugu jirtaa magacaada meesha ka soo hadlaysay? Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam, magacaada meesha ka soo hadlaysay? Magacayga bay Alla hooyo Soomaaliyeed. Ayo hooyo Soomaaliyeed, maxaad ku darsalaad maanta? Waxaan ku darsalaa maasha Allah, qabaa Allah barakeeyo, il iyo awrala, indha
شيبان كر الله تحجابه آمين وحاباي معلي ما شاء الله انتي صومالي قبل لي تضي إلاها بر إلاهي من الهيرة إلا نمك لقبل نهاية قبلتين ساسا لي من كرباها رؤوس هذا مقعي قبل شوف الباي بحسينة ما شاء الله آدي يا ما سلطة ويسن بيسا ميسي وعوي انتي لما تعلاو نحريسو انت النول نالابت باري انت دارتنا الله هروض إذن كانوا حليه هراء الله إذن كحيه سومالي وحواي كل يوم اسم الدينين وعادل قالة دينا مسلمين دينا عدو البادي السعود وانتو قبابة قبضا انتو بذلك اللي سكدي لي كله وحواي خيري برواقا إذن كينا إذن كانوا هراء السعودة وحواي حاكا قنبانينا سومالي انت كبحي سومالي كلا انت كبحي سومالي نانا جسي بلنا نجسي علي لا ناجر مجرتي سومالي وامد عالن كابلو قلعة ويان بغتت كاميليا هذه هذه هذا ما أنت أسو هواي سو مالي فكرت هذا قرحت بدن هاي شام وأنا كبيت كده بيجي كجرن ومد سو مالي من عندك ومد سو مالي الحليل أمريكا استيجوكتو حليس كده فو محل ده هاي ودن كأن ديار معهن يو إن شاء الله بريت إذا ليلة بريه وحسمين سو ودن كأن قفل بقى سو مالي واجب كأنه وحقبته أما قف كل واحد قالي أما ضد جروب إسلام نقض أما الدلالة إن ودن أنا قدرنا واجب لقي سارين هو كو مد اللي بعدنا مستقبل كما جرت وين ما أنت بلاونا شغله shaqada maanta bilaawno waa mid mustaqbalka ilmaheena anaga dadkeena wax u tariiso marka Soomaaliya fadhiga laga kooc hordadan laga kooc horan la socdo farax fiifiqana la iska dhaafo hebel asmay hebel asmay ma jirto adiga bilaaw hadda hebel wax u jiclaad asmaynin wax wanaagsan sameey sheekada adiga bedel toosi sax ha ku dhisan qof kale wax leey marka Soomaaliya hal isku dubnaado horan la socdo wadankan aan dhisanay soo naqdo aadi aadi aad mahadsantiin shaamur dheer waa kaaga mahadcelinaysa quruxda badan aad maanta noo kala soo qayb gashay miska adigana waxaan ku leeyahay good luck soomaaliina aadid insha allah waxaan malaynayaa in dad badan aqal bigooda soo celi doonta dhinaca fiican insha allah ee waan kugu taageerayna insha allah taawadayaal barnaamijkeena quruxda badan ee gabdhaha yar yar dhalinyarada soomaaliyeed oo waligood soomaaliya arkin oo inta ku dhashay qalbigooda wanaaga ka soo baxay oo maanta ay ummada soomaaliyeed inay u sheegan ay la soo fadhiisteen halkan in tv caalami ah ummada soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa inay qaataan raygaas quruxda badan oo qalbigooda furaan oo xumaanta iska saaraan sababtoo ah xumaantii intaan wadnay wadi karna waa wadnay meelana ma aysan gaarsiin qasaaro waxaan ahay lagalama kulmin qof kasta soomaaliyeen wuu ogyahay waxaan qasaarayn lagu kulmin waalidiinta soomaaliyeed ee caruurta korinaya maanta ee ama dalka jooga ama dibadda jooga waxaan kula talin lahay oo maanta la sheer garan lahay in ay baraan caruurtooda wanaaga iyo dhinaca fiican sababtoo ah haddaysan barin wanaaga waa arrin soconaysa oo nagu soo noqonaysa annaka oo caruurtan ku soo noqonaysa oo mustaqbalkeena ku soo noqonaysa marka waxaan ka codsanayaa in la keeno oo la soo saaro dad nadiif ah oo disease iyo wax kasta ka nadiif ah cudurka nadiif ah sababtoo ah qabiilka isdilida waa cudur soo cudurkaas inaan nadiif dhalinyaro kale aan soo saarno oo fiyow oo wadanka aan uga tagno sababtoo ah dadka waaweyn way soconayaan dadka soo koraya waaye dadka wadanka inay wax u qabtaan laga rabo marka dad disease ah oo cudur qaba haddaan ka tagno arrintu meeshay kasii soconaysaa ama way ka xumaanaysaa intaas ayaan kula talin lahay ummadda soomaaliyeed fikraddeeda waaye intaas aadi aad iyo aad mahadsantihiin barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo Mariyan Axmed Gowle dhinaca kaamirada waxaa iga taageeraya Naasir Yare intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas soomaalinimo iyo sinaan iyo cadaalad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa tacaala barakaatu